jaamacadda alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaalla somalilan islamarkaana qaybo kala duwan ku leh qaar ka mid ah magaalooyinka somalilan ayaa waxay maanta qayb cusub ka furatay magaalada boorama waxaana furitaankii jaamacaddani ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada boorama kuwaasi oo isugu jira aqoonyahan dhallinyaro siyaasiyiin culimowdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada boorama kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda cusub ee alfa ayaa waxa ugu horeyn munaasibaddaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda alfa faraciida magaalada boorama doctor cabdishakuur cabdillaahi xuseen sababtii aan ku dooranay jaamacadda alfa inaynu ka furno magaalada boorama taasaan horta idinla wadaagayaa sidaad walaalayaad horta wada ogtihiin kolley brashuurada waa laydin siin doonaa jaamacadda alfa waxaa lagu aasaasay waddanka etoobiya magaalada addisababa taariikhdu markay ahayd 1994 marka maanta magaalada boorama marka laysku daro jaamacadaha ka jira waxay noqon doontaa jaamacaddii ugu da'da weyneed ee magaalada ka hawlgasha qodobka labaad somalilan lafteeda jaamacaddu waxay timiday waqti hore 2009 intaa waddanka ay jaamacaddu jirtay ee ay joogtay waxay soo saartay mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xukuumadda haddii ay noqdaan iyo arrimaha bulshada ka shaqeynayay maanta ardayga adiga oo boorama jooga haddii aad tahay undergraduate waxaa ka wadaa haddii aad baranaysa diploomada iyo digriiga bachelorka labadaas waxaad isku shahaado noqon doontaan ardayga jooga addisababa adiga iyo isagu isku shahaadad qaadanaysaan welibana way noomay suuragelin maanta waanu wadnaa shahaadooyinka ay jaamacadda alfa bixiso ma aha kuwo sinaba loo koobiyeysan karo qodobka labaad ee bishaarada maanta waxa weeyaan ee aynu kaga duwannahay dhammaan jaamacadaha ku yaalla somalilan brograamka loo yaqaano masterka masterta walaalayaal saad la socotaan anugu waxaan haydin ardayda aad ugu dhex jira waxaan ogahay intaasoo arday waxaa jirtay anigo aan macalin u ahaa oo intay baxeen oy waddanka ka baxeen kadibna master doontay halkan kadibna kusoo noqdo la yidhi shahaadada aad wadata lama aqoonsana maanta halkan waxaa idinku keenay boorama adoo magaaladaadii jooga oo waddankaagii wax ku baranaya xaafaddii la jooga inay adiga jaamacaddii kuu timaado oo adiga bartaa wax ka baranaya mastartii aad ku diyaariso waddanka maleysiya halkaa adiga qof walooba jooga oo una safarkii kaa bixi dee alfa waa jaamacad maanta 22 shaqaysa marka laga reebo jaamacadaha xiriirkan leedahay ayi fakalti adduunyada ka jira oo waddankeenna lagu barto ina bixini ma jirto caafimaadkii kaga soo bilow medicinkii ilaa laabkii ilaa sasoo haddii ay noqoto digriigii kale ee businesskii dhammaan way wada bixinaysaa fakaltiga loo yaqaano IT-da waa jaamacadda keliya ee maanta bixisa IT-da qaybta loo yaqaano cyber security-ga maanta waxay ku beegan tahay 26 June waa maalintii xornimada ay qaadatay dhulka soomaaliyeed ugu horeeyay waa maalin qaaliya isla maanta waxay ku beegan tahay xafladda furitaanka ee jaamacadda alba waa maalmo farxadeed baa kulmay baan odhan doonaa intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay professor xamse oo dhiinka kulliyadda social sciencska ee isla jaamacaddaasi axmed maxamed guule oo ah guddoomiyaha guddiga boordka ee jaamacaddaasi maxamed xasan sheekh muumin oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi walaalayaal sidaad ogsoon tihiin jaamacadda alfa waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka somalilan qaybo fara badan oo ka mid ah waan ku faraxsannahay maanta in faracii saddexaad oo ka baxsan magaalada caasimadda ah aan ka furayno magaalada boorama xarunta gobolka awdal farxad gaaraday noo samaynaysaa waa inay nooga duwan tahay kambaska aanu ka furayno magaalada boorama kambasyadii hore dhowr sababood daraadood magaalada boorama waxay caan ku tahay aqoonta iyo tacliinta boorama waa magaalo caan ku ah ilbaxnimada iyo xadaaradda boorama waa magaalo caan ku ah nabadaynta iyo dib u heshiisiinta alfa oo jaamacad xidhiir la leh ugu yaraan 6 jaamacadood oo adduunyada ku yaalla ujeeddada ugu weyn ee leedahay waxa weeye inaynu dadka aqoon u kordhino innagoo qaranka u shaqaynayna guud ahaan waayo waxa loo shaqeeya waa shacbiga weye taas waa inaynu fahmno oo aynu garanno inaynu daacad ka ahno waxaynu qabanayno dadkana halkii loogu doonayay la gaadhsiiyo oo ah ardaygaasi inuu noqdo isagoo graduate halkii doonayay inuu gaaro taasina ay tahay maxay
tayadii laga rabay in la helo. Haddii Alla yidhaaho oo Ilaahay idbo, waxaan isku taxallujin doonaa inaan dusha iyo hoostaba ka ilaalino sida ay hawshu u socoto, lana socono bit by bit oo wax walba aan ogaano sida ay u soconayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu wuxuu ahay in lagu gargaaro. Waxaan filayaa jaamacaddani inay noqoto ta ugu orod badan insha Allah, ugu qurux badan ee ugu quality sareysa, inaan ku xidho shanta sare soo socota. Haddii Ilaahay na gaadhsiiyo inaan London iyo Ingiriis aan ku wada xidhnaa insha Allah, iyo Tbilisi hadda taasi waa waddan la sii marayo. Laakiin ujeedadeedu waxa weeyaan inaan London shahaadadu u noqdaan. Haddii Ilaahay dhaa lecturka halkan lagu galo professorada, ama hay nooga soo baxaan TC, ama hay yimaadaan inaan sidaa u dhifol garayna insha Allah, inaan orod ku wada dhaafno jaamacadaha kale. Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa, odayaashii iyo culimadii ka soo qayb gashay kulankaasi. Waxaa la idinka baahan yahay inaad la timaadaan wax ka duwan wixii jaamacadaha hore, barnaamijyo cusub oo waxtar leh oo aad tayeysaan, oo ma garanaysaa dhallinyarta iyo dadka wax ka baranaya jaamacaddu ay kaga duwanaadaan inaad awoodda saartaan. waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa jaamacadda Alfa faraca ay ka furanayso magaalada Boorama, maadaama magaalada Boorama ay noqotay xaruntii aqoonta, isla markaana lagu sifeeyaba inay tahay iskuul weyn oo korka ka furan lagu sifeeyo. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay jaamacadda Alfa faraceeda Boorama, waan soo dhoweynaynaa madaxdeeda iyo madaxdeeda sare Hargeysa iyo ta cusub ee Boorama qaybta madaxda ka noqonaysaba soo dhowaadaan inaan jaamacadda soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle. Waanu ku faraxsannahay in ay u faa'iideyso barbaarta reer awdal, ay ka faa'iideyso dhalinyarada wax ku dardaaraynaa inay ka faa'iideystaan. ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka awdal oo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen, haddii anigoo ah duqa degmada Boorama, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo furitaankan jaamacadda. Waana ku soo dhoweynayaa insha Allaahu. haddaanu nahay degmada Boorama, waxaan u baahannahay rasaajeyn lagu sameeyo waxyaabaha degmada wax badan ka taraya. insha Allaahu waxaana ka sugaynaa inay jaamacadda Alfa noqoto jaamacaddii ugu horreysay ee golaha deegaanka ka caawisa rasaajadaasi. haddii Ilaahayna insha Allaahu waan soo dhoweynaynaa furitaanka jaamacadda. waad mahadsantihiin inaad baraajkii keentaan gobolka awdal, waan garab istaagaynaa. sidaa daraaddeed waan u hambalyeynaynaa inankaada yartaa. waxaa kaloo hambalyeynaynaa jaamacadda ka ogolaatay inankaas inuu keeno jaamacadda gobolka. waxaase u sheegaynaa dhalinta gobolka Boorama jaamacadda Alfa University inkuwaan dhasaalaju waad hambalyeynaynaa. congratulation kusoo dhawaada magaalada Boorama. haddaba bulshada aan ku tilmaamay jaamacaddu waxay ka furan tahay bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaan daarta dheer ee ku taalla xaafadda Xalane.